دونكم سلام يا حلب على الشرف تله وزير كنوف اليوم صحافة وحلا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرت الشرعي عن لكاني والشرعي أنفعي دانا سومالي لماذا وحنا قلنا ودن قحوتي قابله وسود ويو أنا مركو حربا دد بدنا حد لي ما ولي ما علي ما قنعن شرعي على كاني يا دتك انت بدن سو هذلين كما قنعن قف كستبا وحي مركا اسيغا كنت هينا ايو كهدلي ماشي وحا لا ربا شرعي بالا كاني شرعي وحا لا ربا ان لوغا هدل سيدو يا شرعي لوغا هدل انا مركا سؤال شان ويدينا وحي تاي وزيركا وزير وارون وحا جوغا يمن با جوغتو سوريا جوغتو انا وحا نرغنا مركا سوق جوغنو دتك صدقيسان السوريين تولي تاتاغن dadka ka qaxootiyaasha u baxay ee wadamada shisheeyaha tagay markay tagaan waa la qaabilaa waa la dejiyaa waxaa la dejiyaa meel waxaa loo ictiraafaa dadkan nin miskiin ah oo dhibaato ka soo qaxay oo qaxootiya annaga ma arkin meelay degan yihiin qaxootiyaashi ee dowladda nada ku beelinayso ee ku soo dhaweysay oo warqado ku meel gaar la siiyey ma jirto horta wasiir sheekada ma jirtaa aad dhigteen meel oo dejisteen oo waa qaxooti walaalaheen oo soo qaxilaleeya ma jirtaa kow tan labaad dad badanaa ka hadlay maalgelin ani waxaan qaba sharcigan wuxuu hergelayaa marka la ansixiyo marka la ansixiyo sharcigiyon wili aniga meel aan u haynin oona jirin oo maxay had wax jira oo qaxooti aan ogeyn in la yiraahdo hal la ansixiyo horta ansixintu waa wax fiican laakiin waa inuu helaa wuxuu ku ansixinayo xoolo dadka lagu dejiyeleena qaxooti kelmadda la yiraahdo waa dhibaato waa qof soo kaxay oo reerkiisa ka yimid oo waxba haysan oo dhibaataysan marka ha ka dhigina nin badde barxa markaas ku taagane horta sharcigaana loo keen aan ka hadalno dee wax weyna maaho sharcigan waxuu malaynayaa wax oo xoogaa la isku keenay waayo oo la rabo in maarata aan aniga horumar si u yiri xildhibaankii hore si magaca ugu yaal warugulay soomaali qaxooti qaabisho way dejisayo sidaasaana la yiraahdeen war walaalayaalo sheekooyinka kale ha geline sharcigan aan ansixino maalgelin ha u helo wasiirka anigan haddaa waan soo gaaraysaa maalgelintaasoo qaxootiyaasha nadii yimaadaan geynnaayo wadamada jaarka wiil baan weydiiyey wasiir halkaa fadhiya ku yiri war walaalo soomaali ka yimaada jabuuti ka yimaada itoobiya kenya ka yimaado soo qaxooti maaha maya ma yiri waa soomaali soomaali way yihiin laakiin waa baahan yihiin waxay u yimaadeen halkan waa inay qaxooti noqdaan oo soomaali ka qayb galaan oo soomaali ka dhex muuqdaan marka wasiir waa inaa qaabishaa saddexdaa waddan oo sheegan waa inaa qaxiyo in xunta ma dahayo maanta reer magaala la yahay dowlad baan nahay barlamaan baan nahay wixii degdeg ah sharcigii waa la diiday la ansixinayay marka aan falaqayno sharcigaan la ansixiyo aan mahadsantihiin